waxaan u maleynayaa hadda hadal badan oo la sheego ma jiro. Xogogaal aan wada nahay waxa jira iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan dul istaago. Midda koowaad waxa waaye arrinta dilka qofka muslimka ah. Nabiga sal allahu calayhi wasalam xajatu lwidaac kulli waa maqasheen aan umaleyna, yacni xajkii dardaaranka saasaa loo wadaa. Nabiga sal allahu calayhi wasalam yacni saxaabadu waxay sheegeen radi allahu canhum waardaahum aada u wacdiyey nabiga, aada u wacdiyey ilaa saxaabada ay wada ooyaan. Marka wacdigiisa waxaa ku jiray laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacduhum riqaaba bacdi kadaa shayda. Markaa dhinta kadib waa waxyaabaha lagu garahaya nabiga inuu yani waqtigiisa soo dhawaad gaalaha noqona qaarkii qaarka kale uu dilaya. Cajiib, dadka lala hadlaya saxaabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam waa maxaana looga digayaa gaalaha naqana oo maxay samaynayaan barkood bar kale u dilaya. Aayadda oo sheekha uu sheegay oo man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha iyo xadiidkaas waa iswaafaqaya. Marka qof muslima inaa kaas u disho waxa ka dhalanaya waa taas. Qodobkaas waxaan rabaa inaan ku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan ku sii daro iska dhaaf qof inaad disho, iska dhaaf inaad tidhaa qof hala dilo nisfu kalima shatr min alkalima hadday kaa soo baxdo. Culimmadu waxay dhihi jireen weliba waa xasuustaa afka haddaa gudbo kelimada uqtul laba qaybay ka koonanta uq iyo tul. Uq kaliya haddaa tiraa qofkaas ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan cafin fadligiisu waasac waaye. Aakhira waxaa la keenaa iyadoo wejiga uu qoranta aayisun min raxmatillah naxariista ilaah ka quustay. Qof wejigiisa ay ku qoran tahay aayisun min raxmatillahi naxariista ilaah ka quustay oo aakhira jooga oo wejigiisa taas ku qoran tahay maxaa umalaynaysa? Taas horta khatarteeda leh aan aad uga digtoonaan. Marka waxaan u wadaa nin intuu masaajidka galo oo soo sunnayso ama cibaadada la yimaado ama muslima haddana ka shaqeynaya dhiig muslim in la dayaasho qofkaasi jid sax kuma socdo. Dhaysana haddaa aragto nimaa dhooqo ugu jira miyaa saas oo kale dhihi jira. Adiga beeraleyda laba nin oo sadalatay ninna beerta u aadaa subaxdii arasaa u dheelmadaa dhar gogo-ana wataa dhooqo uu leeyahay ninna afar saacoo soo kacaa waa soo libistaa soo barfuun lao jidka iska soo maraa. Siday ku dhacdo waxaa la yidhi midkan oo afar saac soo kacay midkan kaleo ku dul noolya oo dhaysana la yidhaha kaas oo dhaysana dhaysana macnaha qofka saliidda ismariya laga wadaa karaanka soo mariya soo barfuuniya dharkiisu nadiifsan yahay. Laakiin sida saxda waxa waaye qofka inuusan qof kale ku dul noolaana uu shaqeeyo shaqo qabto. Inaad shaqo qabato waxay u baahan tahay go-aan. Inaad go-aansato inaad guriga ka baxdood shaqo qabato midna waxay qusaysaa adiga iyo familkaaga midna ummadda qusaysaa labadana waa loo baahan yahay. Maalintii oo burka dirimeed ugaaska khayr allah siiya runtii ammaanta inteeda badan isaga iyo imaamka iyo akhyaartana iskale maxay la shaqada iyagaa qabanayeen nin la arkaba gurigiisa laga soo waday. Ugaaska waxaa laga soo waday aabihiis oo sariir saaran oo dhawaaq lahayn nin lala tashadana ma jirin waxaa nin la arkaba soo bax hadday dhihi lahayeen ka war anay mashquulaan markay xaajada galayaan waa wada joognaye waa loo dhaamin jiray qabiil arkaba intiisu ku dhufan jiray. Hadday intay carruurdaada marada jaftaan ay soo bixi lahayn maxaa hagaagi lahayn? Waxba ma hagaagin. Maxaa yeelay ninka aad dhaqayso ninkaa u timid inaad dhaqdid waa inuu ku caayo inuu ku ammaano labada waafileen. Waxaan rajaynaa marka qabaa'ilka meesha dega farrintaanaan rabaa inaan gaarsiiyo dadkan odayaasha wakhyaartaa guryahooda kasoo tageen inay ku dhaqaan oo nabad aa ku noolaatay kugu yimideen. Waxaad dhihi karta waa soo dhahday intaad iska daba wareeji karta waa iska daba wareejisa hadda ma kuu dhacday in wanaagaaga laga shaqeeyaan mase weli walaxaa kuu dhiman ilaa waxa lagaa celihaa walaalkaa hadilin adiguna ha dhimanin. Waa ugaasku waxa uu dandhahay shan boqol iyo shan boqol isu dhufeen shabaab maa lala diriraa gaala maa joogto lala diriraa cadowga lala diriraa maxuu ahay ya biriga biriga igaar looga baahi badanyah iyo qora maa jirto. Ninkii ka dhashay ee dagaal ku jira ka waran xanuunkaha xanuun maqabahayo ninka la yidhi kun inaa isku dilayso afghanistaana duloodka kale waa nabadgelaha markaa kun nin oo afghanistaana isdilaysa ninna ciidan u baahan ka waran calooshi say naqaheen. Waxaan rabaa inaana ka gudbin biriga waxa dhacay allahu naxariisto horta labada wiil ku shahiiday galmudug runtii waxay muujiyaan sharaf iyo dadnimo inay ogolaadaan naftooda inay go-do si ay dad kale u badbaadiyaan arrintaas arrin aad iyo aad u qiimo leh. Arrinta la yska rabo in la sameeyana taasoo kale waa
مرك إلهنا وحن ويدهنا نحرس دتك طاوع مين إلهها عافيه وحين موجنا دتك سوا مالدين مرسو قارين عدو أسكد عيانا نبقى عنصرين محيا ويران وكري كرنا إنا عرلان ما عرلنا جلب كي عسته شرفي كتجين عدو جنواه وجيان وكم جوليسن وحيوس عد أنت أصلا كجذب قفك الرب إنه وناك سما وقت كمتين ولوا لمنولي ولوا لغني وح بدنا لقب كرنا وجرا مرك وحال ربع قفل أركومها أدنتها إنا كؤاد كان انتهى أسوب إسرائيل غربا لأن يرى عبت إليهم وحوام ما نلقى من قوين وغضا وهذا ضد كذا كأوين ولا جامعة الصمد ما هنا حاسس ملي دينه وين كيفيد من حبي أمريكا ما تلاقى سنة سويس إنا قاعدين لحنا سنة لحنا سنة لو كهرا لوين هذا لحنا سنة غفلة دوقة وهذا لقى قصبة هراء سعدة وذم الدولة ما أبقى لحنا سنة دوقة هو عارك جرنا كل مشاهد كأس كأدي جرين تصبح هذا غادي جرين ودي بكون مشغول جرين مركا وما تندي أنت أسوأ إسعاراد يسقبان إن أضط في عنتهم وأوجاي وأن أجنهاي لكن محاربة هردة أن لقى كعو جور غفر لجيس لقى كعو عمل كان هذا الجو جرنا عمل الدنيا وياه وشرف عمل آخرنا وياه إله سبحانه وتعالى أجر بدل يضط كسينايا مركا وما تنتهين وقت جسلا دا للجوجا إلهي سبحانه وتعالى هو اللي دم بدافه وكوجو ليست إني نبتك الليان دتك وذا دلك وذا الحديث مرك عن لأنها مدلونة وأكبر الله إنها وحارنا إني عممته أو سومالي وذا جارد وأنا واجب نصارنا وح ومتغ أنا لسكبري عي معها معايا لدي إلهي جرت كذا كسيه وقت كذا كسيه إن أتسمي سال الربا باهلا نبض نقف والباق إني جرتهم مرك ويلاش دلن يرادا او هبك هيستا او ولا له ان الدلان كو مشقوسن نن والبو نغميدو فري غارسي ميدا كولا دشاي ميدا متقانا ور غارسي كتاو صاحبتهين انو نا اسغنا واحد دليل اسغنا لا دين هلا غارسيو هويا كو سو دداشي ويلا كو سو ددالاي ميدك اوديا كو سو ددالاي ميدك كلا او دباته انا سيدو كلا واي اريغا انا ربا انا كو غبا غبي واحد دلالا waxa isdilaaya waxa waa qof hadii maanta oo dhinto ee kii kale oo qoraga u sita leeyna ilmi hebel la baahan inuu baahidooda daboola ay waajib ku hada isdilu hay marka dad isdili kara meeshaan ma joogo dilna sidii sababa adduunka aakhira xumo wax kale ha laga hadlo laakin waa la isdilaay aqal ma aha meesha la isku dilayna anaka waa tagnay hadaa si socoto raaxa ku tagmayso bacada dardare meela u socoto ma taqaanin inaa dhuntaa qatar ugu jirtaa أنا قال لابد بابورة وتي أقصها لابد أورنا مد مطار الدغاي مد كان ولي مشو يلا أهل سين محل اسمه دلها مركم حيال بيها صوشيق ويدوم كانوا بويا المكينة ما معانا دا صابونك كتاب وتي قال جوايا بيركم تعال تبع حيا واحد اسمه دلها دار تفهمت مع أسلاذا ورتك مع حك خلده أنا كل أنت آدي أنت آدي أنت آدي أنجرا أنت أي سانس أنا أنت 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 أي سانس أنا هرقتك محيال أردتك إيمان اللي هنا ولا باتن يريق ولا باتن في طرف كبر هذا أسوه يتو سفي عنا وكسورة أسوه قصلا عنا كسور تجي وقول يهدي الله فجاهدو حوالا بدو ماجرا لكن عنده حالة جابني قدان أنا كموه يكرر هرا نضاف أرد إيمان والله نتكلم كأن جوبي وإيمان في عني ليه لكن عيبته حوالين ليش جلو عيبته تاس واي هذا هذا ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فوقيسيس فرحنا هدي أدي كده دلالك ميدو ويورو UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالا دوور ريمي waxay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray premier wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ka helkaaga dadka jecel shahay premier wallet